الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا أما بعد الله سبحانه وتعالى كتاب كيس marku weyninkiisa uu ka hadlayo makhluuqaadkiisa iyo sida wanaagsan ee uu abuuray iyo sida Alle subxaanahu wa tacaala uu u kala duwan uu nagala hadlayo ujeeddayn buu Alle subxaanahu wa tacaala ka leeyahay oo ay ka mid tahay in laga baqo Alle subxaanahu wa tacaala in Alle subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo in Alle subxaanahu wa tacaala lagu tirsado ama cibaadaha la gudanayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ama macsiyaha laga soo noqonayo in alle subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo ilaahay samaduu ka sheekay wasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa la muusicuun samada awood baanu ku abuurnay annagaana ballaadhinay oo waasicinay dhulkana waanu idiin gogollay si aad wax weeye ugu adeegataan ومن كل شيء خلقنا زوجين شيء كاستبا وألا سبحانه وتعالى هو أبو ري وحو كدقي وحوية مدل أبا أبو كدقي متقابلين ويسكل ده وألا سبحانه وتعالى قل رحي ضيح بو أبو ري مالين يهبين بو أبو ري وضن تنمئي عين مو أبو ري مقدي يفتين بو أبو ري شيء كاستون نرشا كم إذا لم يددك ayuu alle subxaanahu wa tacaala u yeelay xataa dabka aynuu isticmaalayno muujib iyo saalib positif iyo negatif buu kala leeyahay waa dabka yare fiishta aynu gelinayno alle subxaanahu wa tacaala shay kastoo uu abuuray wuxuu u yeelay laba shay buu u yeelay ujeeddada looga jeedaa waa maxay maxaa looga gol leeyahay lacallakum tadakkaruun waa si loo waantoobo oo loo caqliyaysto أمر بو الله سبحانه وتعالى كذب كاني ففروا إلى الله الله سبحانه وتعالى حقي سهل الله عرره وحل يقالنا كلمة فر الله إلهه سيدا بضن من بيكو قدبتا أو وحا أرد يعرر يبحصن يكي بقي وحل يلي ففروا إلى الله انت بضن من بالله استعمالا أولو قلت الماما يوحل لغا أرد يلغا بقيه qaacidaduna waxay tahay in alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo eerto oo xaggiisa loo baxsado oo xaggiisa loo cararo ayay aayaddu inoo tilmaamaysaa waxa laga baxsanayaa wax ka soo cidhiidhi ku gelinaya adduun iyo aakhirada waxa laga baxsanayaa gaalnimo oo iimaan baa loo baxsanayaa ilaahay la rumaynayo shirki baa laga baxsanayaa oo waxa loo baxsanayaa ilaahay cibaadada in loo kala yeelo waxa laga baxsanayaa macsida iyo waxa ilaahay cadha gelinaya waxa loo baxsanayaa taacada alle subxaanahu wa tacaala ciqaabta allah laga baxsanayaa oo waxa loo baxsanayaa naxariista alle subxaanahu wa tacaala shaytaanka iyo waswaaskiisa laga baxsanayaa naftaada iyo waxay jeceshahay ayaa laga baxsanayaa hawadaadu waxa ay ku yeedhinaysaa laga baxsanayaa waxa loo baxsanayaa xagga alle subxaanahu wa tacaala xilligan aynu ku jirno waa xilli qulubtii ay madoobaatay oo qallashay waa xilli fitnooyinku ay badan yihiin waa xilli waxa ilaahay ku dhowaynayaa uu yar yahay marka adduunyada iyo dadku say u dhaqmayaan la eego waxyaabaha ilaahay cadho gelinaya ama kaa fogaynaya ama qaflada iyo mooganaashuhuna uu aad u badan yahay xilliga noocaasa waxa aad u muhiima oo badbaadadu ay ku sugan tahay adduun iyo aakhiro inaynu alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa u baxsanno wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markaynu seexanayna habeen walba waxaa la inoo jideeyaa inaynu alle subxaanahu wa tacaala ku barino laa malja walaa manja minka ilaa ilayk ilaahayow meel lagu badbaado meel lagu baxsadaa ma jirto aan adiga ka ahayn ducooyinka la inoo jideeya xilliga sujuudana waxaa ka mid a wa bika minka
ilaahayow adaan kaa magangelayaa oo adaan ku magangelayaa, meel kaloo la magangalaa ma jirto. naarta alle iyo cadhadiisa haddaad ka baqayso, meesha keliya lagu badbaadaya waa alle laftii in loo noqdo oo alle subxaanahu wa tacaala lagu badbaado. waxaa alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegay saddexdii saxaabi ee dagaalkii Tabuk ka baaqday ayaa waxa weeye dhulku cidhiidhi ku noqday. 50 maalmood iyo habeenadoodii baa salaantii laga goostay, oo 10 cishe ugu dambaysana xitaa xaasaskii laga kaxeeyey. dadkii dad ugu dhowaabaa salaami waayey. nabigu calayhi salaatu wasalaam xaggooda ma jalleecay, bal sida Kacb ibnu Maalik uu tilmaamayo, wuxuu ku dadaalayay labadii saxaabiya kale iyagu guryaha iska joogeen oo waayeel bay ahaayeen, waxay xamili waayeen cidhiidhiga iyo takoorka ku dhacay, waxaana lagu ciqaabayay dembi ay sameeyeen. Kacb ibnu Maalik isagu wuxuu yidhi, dhalinyaraan ahaa, waxaan danay in mar walba la ii arko oo jamaca aan la soo tukado. wuxuu yidhi, nabigaan hoosta ka eega, waxaan arkaa nabiga uu eegaya calayhi salaatu wasalaam. markaan is idhaahdo, hadduu wejigiisa ku siiyey ee xagga nabiga aan soo eega calayhi salaatu wasalaam, buu nabigu wejiga iga dadbaay oo iga sii jeystaa, iyadoo amarka alle subxaanahu wa tacaala la fulinayo. ilaahay kitaabkiisu kaga qisoo wuxuu tilmaamay alle subxaanahu wa tacaala dhulkii ilaahay uu ballaadhiyey cidhiidhi inuu ku noqday. laakiin waxay yaqiinsadeen, allaa malja'a min allaahi ilaa ilay, alle subxaanahu wa tacaala cadhadiisa iyo ciqaabkiisa waxaa keliya ka badbaadinaya waa alle subxaanahu wa tacaala. alfiraaru min allaahi ila allah, alle subxaanahu wa tacaala cadhadiisa iyo cuquubaadkiisa in laga baxsado oo alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo baxsado. macnaha noocaasa inaynu dareenno oo subax iyo galab iyo habeenba lagu soo tooso oo alle subxaanahu wa tacaala loo noqdo oo alle subxaanahu wa tacaala laga baqo, macnaha noocaasa aynu tilmaamin. markuu alle subxaanahu wa tacaala ka hadlayay ummi Muuse, Muuse iyo hooyadii, waxaa la yidhi, faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam, haddii aad uga baqdo fircawn iyo cadowgiis, haddaad ilmahaaga uga baqdo. waa nabi Muuse calayhi salaam markuu dhashay oo naaska la jaqsiinayay, waxaa la yidhi, markaad u baqdo badda ku tuur. faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam, waalidka ku dhacaya ilmihiis badweyn inuu ku tuuraa waayo cidina ku dhici mayso. laakiin waa amar alle subxaanahu wa tacaala siiyey. allana ilaaliyay subxaanahu wa tacaala waxay ku baqatay baddii oo alla ku ilaalinayo meesha alla uu kuugu ilaalinayaa, ee alla subxaanahu wa tacaala uu kugu ilaalinayaa. haddii alla uu kugu ilaalinayaa, xataa wixii laga baqayay baa ilaahay kugu ilaalinayaa, bal libaaxii aad ka baqaysay baa ilaahay kuu sakhirayaa. sida dadkii war wanaagsanaa qaar ku dhacday oo libaaxii oo horkacay si uu libaaxyada kale uga badbaadiyo, markuu ku hubsaday meel badbaado ah ayuu libaaxii dib uga soo noqday. Muuse calayhi salaam markuu xilligaa ahaa ee cadowga looga baqay badweyntii baa lagu tuuray, allana waxa uu ku badbaadiyey fircawnkii laftiisa gurigiis ayuu alle subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyey. markuu alle badbaadadaada doonayo ee alle aad ku tiirsato, wixii laga baqayey baa lagugu badbaadinayaa. alle subxaanahu wa tacaala haddaad ka jeesatana, wixii aad badbaadada ka dayaysay baa lagugu halaagayaa, gurigaagii baa lagugu duminayaa, doontaadii baa kula degaysa, gaadhigaaga kula qallimaya, diyaaraddaada hawada kugula gubanaysa. meeshii aad badbaadada ka doonaysay baa ilaahay halaag ku gelinayaa. cidda keliya ina badbaadinaysa ee danaheenna adduun iyo aakhiraba inoo gudaysa waa alle subxaanahu wa tacaala. waa inaynu alle subxaanahu wa tacaala walaalayaal u noqonnaa, waa inaynu alle dareennaa awooddiisa iyo cadhadiis, oo haddii alle subxaanahu wa tacaala uu ina qabtay inaanu ina sii daynayn. waxaynu maanta isxasuusinaynay xaaladda aynu ku sugannahay, waynu isu ognahay waxaaba dadku marayaa
waxyaabo aan hore laysu weydiinayn maanta buuqi laga furo. Maalin dhaweed nin gaala baa dhintay oo waxa weeye fiisigiiska lagu yaqaano culimmada ka mida gaalada ee cilmiga fiisigiiska lagu yaqaano. Dood iyo muran badan baa ka dhashay ducada loo ducaynayo iyo danaynta la danaynayo. Bini'aadamku wax ku soo kordhiyey, aqoon buu keenay, wax cusub buu keenay. Bini'aadamka waa u faa'iideeyey baa la buunbuuninayaa. Allana subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, muuqaal adduunye aqoon bay u leeyihiin, laakiin xaqiiqadii dhabta ahayd ninka ka gaaloobay, ninka noocaasa ilaahay agtiis iyo muslimka dhabta agtiisa karaamo kama leh, ducana ka mutaysan maayo. Hadduu gaalnimo ku dhintayna hadalkeedaba daa, ducada gaal loo ducaynayaa. Hadduu nool yahay alla inuu soo hanuuniyo, in loogu duceeya waa bannaan tahay. Dadka hadda doonaya inay boonbooniyaan ama doonaya inay u duceeyaan ama doonaya wanaaggiisa inay muujiyaan, waxay ahayd markuu noolaa hadday ka faa'iideen hanuun inay ugu duceeyaan ilaahay inuu gaalnimada ka badbaadiyo. Laakiin gaalnimo hadduu ku dhinto, in naxariis loogu duceeya xaaraan weeye. Culimmaduna way isku waafaqsan yihiin in waxa weeye loo duceeyaa inaanay bannaanayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa ka qiimo badan, afdalu khalqi illaah ayaa alle subxaanahu wa tacaala weydiistay hooyadii inuu u duceeyo, alla inuu u naxariisto. Wuxuu ihi waa la iga diiday. Wuxuu ihi waxaan weydiistay inaan soo booqdo, waa la iga yeelay buu ihi inaan soo booqdo. Waayo xabaalaha in la booqdo gaal iyo muslim waa mid bannaan si loogu waantoogo. Taa waxaa keenaya alle subxaanahu wa tacaala weyninkiisu inuu dadka qulubtooda ku yaraaday. Maxaa gaalka saa loogu adkaynayaa? waxaa loogu adkaynayaa ilaahay buu garan waayey, ilaahay buu diintiisa ka gaaloobay. 70 sano ama 60 sano wax baranayay oo culunta maadiga baranayay, wuxuu garan waayaa allihiisii abuurtay wixii uu ka mudnaa buu garan waayey. Magaya in loo duceeyo mana istaahilo. Caaisha radiyallahu tacaala canha baa nabiga u timi, waxay tidhi ninka ibnu Judcaan la yidhaahdo wuxuu ahaa nin deeq badan buu ahaa, nin wuxuu ahaa qaraabada xidhiidhiya, nin aada wax u bixiya buu ahaa oo naxariis badan. Hal yanfacuhu dalika yowma alqiyaama, maalinta qiyaamataasi ma anfacaysaa? Nabigu waxa uu ihi laa, innahu lam yaqul qatu rabbi ighfir lii khati'atii yowma yubcathuun, maalinna lagama hayo isagoo le ilaahayow ii dambi dhaaf lagama hayo. waxaan u keenay mawduuca noocaas oo hadda social mediaha aada uga socda. waxaasoo dhan waxaa keenaya alle subxaanahu wa tacaala in laga jiistay. gaalka cilmigiisa yaree kooban ee alla uu baray baa muuqanaya, laakiin gaboodfalka alle subxaanahu wa tacaala uu ku sameeyey ta noocaasa dan badan lagama laha. intiisa yar baa la buunbuuninayaa, xaqii allana subxaanahu wa tacaala waxba laga soo qaadi maayo. waxaasoo dhan waxaa keenaya iimaankii oo daciifay, diinta islaamka oo jahli lagaga sugan yahay, alle subxaanahu wa tacaala oo laga jeestay oo xuquuqdiisi la dayacay baa keenaya. alaa wasalluu wasallimuu calaa nabiyikum alamiin aladii amarakum allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fii kitaabihi almubiin ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على المسلمين. اللهم انصر المستضعفين من المسلمين في كل مكان. اللهم أقم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل أو يهدى فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر يا سميع الدعاء. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك.